قدوميها قبل كاودل يا وحو مانتا قد شرف كوما موسي وريا شعيب يسحف في عشق وكالما هوريكا قلي أبال مرينتا عوكا ويرو سي سند لا لوغو قبتو مقالة ده هرقيسا أبال مرينتا نيهويكو ترتمان ورباهين تكلا دوان إيرير سوماليلان قد شرفتنا يا وحا سيدو كلا قوب جوغها بديبا ورباهين تكلا دوان إيكا هولقلا مقالة ده بورما حقيها قبل كاودل يا قدوميها قبل كاودل كواسيو دمان تو تسو دوويي قد شرفتاني اونا هم بلييي لبدا سحفية كالما هفرق غلي ايا وحي شاگين بحا ما انتخا قبل هان شرف نوا ايادو قدوميها قبل كو افكا قبل كو هادي دونو انو برسا اخو قبل كو قرتاي انو متقان عسومدو فيديو صحفة قبل كا او رنتي عدن يرفع فرعون او قويهانا ان مانا اهامركي كو بادي قدوميهو صحفة عسومدو فيديو تاسي وحا ينتو سيسا اهم يدا gudoomiyaha gobolku u siinayo dhalinyarta saxaafadda ee gobolka oo ah runtii dhalinyar isku duuban aqoonyahan firfircoon barasaabka gobolka Hawdal Maxamed Axmed Caalin tiin baramaanta waxaan uga mahadnaqaynaa wariyasha walaalaha iyo baahda warbaahinta gobolka maamuska qadada maanta uu ku maamusay oo sharfay gudoomiyaha ku leenaa adigana Ilaahay ha ku sharfo waadna karaamaysay ixtiraamka iyo qadarintu qofbayntu ku hayo ayun baa lagu wada shaqeeyaa waana mid aan ku wada shaqeyn doono qadarinta iyo ixtiraamkaasi aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Awdal ee kulankaasi uu noo qabtay ee ah dhiirigelinta qof markuu wax wanaagsan qabto ama wax wanaagsan uu ku guuleysto in la yiraahdo waad mahadsan tahay wax wanaagsan baad qabatay halkaa ka sii soco horo ugu sii dadaal aad bay u wanaagsan tahay gudoomiye arrintaasi waa mid ku dayasho mudan ugu horeyn waxaan horta uga mahadcelinaynaa barasaabka sida uu noo maamusay maanta isagoo inagu sharfaya saxafiyiinta ku soo guuleystay abaalmarinta ay sanadlaha ee ay bixiyaan ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja maanta diwaan maalin ka duwan maalmihii aan isku imaneynay maadaama ay tahay maalintii farxadda labadeenii saaxiib ee soo guuleystay oo ilaa xalay baan dabaaldegooga laga dareemayay baraha bulshada ku koranto iyo TV-yadaba waana Ilaahay maadii mar hadduu bara saabkiina dabaaldegii qayb ka noqday oo yiri aniga haray nimanka magacaaso iyo magacoogi waan ku garab galayaa tanoo wax lagu Ilaahay lagu maadceliyo geesdiisa gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin tiin baro isaguna halkaasii ka hadlay saxaafadu runtii horumarka qayb weyn bay ka qaadataa marka sideeda loo isticmaalo waxa la qariyana maaha maahmaaba inuu lahayn waxa la qariyo qulmiba ku jiro ma wanaagsanayn wax la qariya si laakiin haddana waxa jira wax wax adiga markaas sheegayso xitaa laftada lafajab kugu ah anigu maanta waxaan idin casuumay waan ku faanayaa gobolkaygii gobolada kale oo dhalin markaa Hargeysa boo inaysan la kuwi kale waynu kala baxnay Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Balbariyo lambayn iska barano imika caasimad dunba inu saylna marka anay defaanid qof kasto wanaagu soo koriyo gobolkana waan ku farxayaa waan ku wada farxayna dabeedna daynaan isagana ku amaano ku maamusna ayu xaq u noogu leeyahay taasa keentay maanta labadeenni wariye inay naanfacaan inu ku wada qadayno iyagay naanfacay maanta ugu dambeyntiina wariye Shucayb iyo saxafi Cishq oo halkaasii ka hadlay ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Awdal waxayna sheegeen waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa barasaabka gobolka Awdal iyo xogayaa gobolka Awdal ayagu maanta qada sharaftani nagu maamusay anigii walaalkay Shucayb Maxamed Kaahin kadib markii maalintii shalay ahayd aan ka mid ahayn tartamayaashii guuleystay tartanka Awki Award ee 2022ka garab istaag bay noo muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida ay noo garab taagan yihiin waan ugu mahadnaqaynaa Allah sharfo ayaanu leenahay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibada kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal iyagu dhamaantoodba in qada sharaftani goob jooga ah mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin tiin baro iyo xogayaha gobolka Awdal oo maanta qada sharaftan nagu maamusay gartay inay farxadda aan ku jirnay ilaa xalay toole iyo guusha aan u soo hoynay gobolka gudoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay mar walba waxaan leenahay Allah ku sharafo saad noo sharaftay Allah ku sharafo adiga iyo dhammaanba halwadeenada gobolka oo dhan oo uu ka mid yahay xogayaa da'yaro isna gobolka jooga Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu.